دمان بشوينت الصومالية الميلو بوجوك تانا واحد لنا عيد ونكسن واحد كسور دواتان برامش قارا ونوهاد لنا عيد الأضحى إنه كود الحيس دونا هل كان أوجي تانا أحيب تد الحيس كي ليدو بشوينت الصومالية نحخالي دونا مكروفونك إيو كاميرا دا وربين تخالك سي إنه لو دي أغام ماان انتا عيد إيه فرحاد دو دا إيو ميلي كسور عيد استين إيو هل كان سلامي هودو قمرين أيان دا إيكا كو قاليا دينا عيق واحد جوكتا إنا انتان سودو وادوهاي مقعاقا سلمو سلمى سودو وكولاي هل كيف سعيدستي؟ ليضا ما شاء الله هل كيف أدرنتين؟ مقدشو أكس سلمى ما حد خبطها مركز لقي صوتك ومحي هيد إنا والد كاد لتوك تمحاك رسميسا وحبا دكسي يا دكتابيس محاك لو حيابا سوشيال ميديا تيك توك ما شاء الله دكو تيك توك عنك أكو جرتا ما شاء الله سلمى سودو وكولاي سلمى حد كميتا دلن يرد تيك توك عنك كا سياد الوفير نباهيا قارك قوو بل ما أنت هالك ما تعيد السنة الساعة أديك كفاية السنة فرصة أنا يكسي سور بعد تقارن يا هالك عيد ونعكس كل هذاي لما عندك أي فرصة الدعوانا عيد ونعكس أيه هاي أبي أو فاميلي ولا لا عيد ونعكس أنا قد عيد ونعكس أنا كلنا فرصة ده خالي أنا السنة كاي ما دعنا هاي عيد ونعكس لما عم برشوين تصوماليا دولي وحن كل جد جرنا warbixintii aan ka sameeyayna xeebta liido iyo damaashaadka ciidda maalinka koowaad ee ciid al-adha markaan dhinacayga waxa jooga anigoo magacaygu yahay axmed abdirisaab yuusuf axmed soodo kulay halka ka ciidaysatay aniga horta deganaan waxa joogan eelish biyaad dadkan eelish biyaad ka yeesatay halkaan baad imaatay halkaan imaado waxaan u maadnaa ciidan macna ku farxad qaato ما شاء الله أديكوا كفاية السنايو فرصتنا وربعين تخلنا كي كسيسي يا سلام يا سادلي دي بدب قرابة دي أنا قل لي أصحابته نورت سيجار وحوس سلام يا هوي دي معنا وجدتو بجلد بندربيلا أو كتير سنجو الكبري وحنا كلتو أنت كسلام يا بجلتشن هل كفننا أنك تاجر إن سوشيال ميديا ليل بليل ما شاء الله يا سلام الله كل يا ما حد كله هل كان أذكرن لي كل يا دمان أمد الصومالي أمد المسلمين ته عيد مبارك أنا من عيد هناك سنة كلنا ما قاعد على عبد الله الله على هل كيفك سعيد ستي أقول اسم مقدشو دقم ذي أخشت ما شاء الله دقم ذي أخشت بعد كيما داي هل كان حيفت لي إذا ما أنت كور كلنا بل كورا أنت جيت كسو سعتي ده ما ما عيد ده فرحة داس جيب الدقنة ده فعلا ما المهم في عنات ما شاء الله أدوك في هذه السنة فرصة أنا كسي سور بعدين تقرك يا هل كان عيد هناك سنة كورونا سا إبراهيم إبراهيم يا رزق تاجر أبا قرابتي يا هوي أبا عليك الله السلام أنا من السلام الله كسي كل الناس دون أسمع كل قبقات كايمة لله أبا صلاة وأنت بقى ولا ما قاعد يدعك كسر عيد ستة عيشة عبد الله محمد حمرتي جبا كسر عيد ستة وحنا سعيد ستة بليدا ما شاء الله عاش سودو كل ما أنت ليدا كولو كلناي حد كسر عيد ستة حمرتي جب بل حمرتي جب بليدا xogaa waxba u dhaxeysa bal ka waran sida looga ciiday iyo inta jid ka soo socota waxyaabaha ajeebka ay ciidan wax ciid kale kaaga duwan tahay inta arkay in badan ciidaha kale sidaan way ka duwan tahay koos in badan waxa arkay dad badan oo had ciidaysanayo caruur yar dad waaweyn yar iyo weyn ma la socda ciidan ma shaa la ciidan waxaan la ciidii hilibka la yiraahdaa bal adiga maanta wasa hilbaysatay ما شاء الله عاش أدوك فايدة سنة فرصة أنك سيسور بين تقارنك يا قرابو فاميلي أصحاب يا أرنا يساعد ونكسر وحاندها يا هو إذا معان يا أبيه ورعاله فاميلي جاي قدان يا دمان مسلمين تها ميلو البيو جوغان أنا يلعيد ونكسر أقول من الله من أحمد حسين محمد أبوان تغلي أحمد سودي ونكولي هاي ما أنت عاد كمي تعدد كان كله كله نحيب تليدو هل كيف سعيد يا ستي؟ maanta waxaan ka soo ciidaystay dowladka magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafada loo yaqaan Darmoolay Darmoolay soo dhawo kulay mar kale bal halkaan liidan kooda kulanay maanta ka waran ciidan ciid kale waxay ugu duwan tahay ma jirtaa walaal ciidan ciid kale waxay ugu duwan tahay ciidaha kale ma damaashada jiray laakiin ciidan farxadan la hadli la ahaba ciidan dadka badanaa waxay dhaawac ciid hilibka horta ma hilbaysatay yow ma sidee macnaha hore ka sii hilbaysanay hore ka sii hilbaysanay sidaas u lahay
biyahana afka soo gal shaba waa jala adoo ku faa'iideysanay fursadana ku sii surbaynta qaranka yaa halkan ciid wanaagsan kaleeda waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhamaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka taageerayaasha ii ah waxaan u maleynayaa dad badan oo aqoonsan doona inay halkan ku jiraan dhamaantood waan salaamayaa maadaama aan hal abuur ahana waxaan jeclaan lahaa inaan ku darsado qaybtayda hal abuurka waxaan dhihi lahaa damashaadka dheeshiyo cayaar guuxa dananaaya wax kastoo dabiici ah hadii eeba nagu deeqay damashaadka dheeshiyo cayaar guuxa dananaaya wax kastoo dabiici ah hadii eeba nagu deeqay dal shisha inaan asanaad daalunimo way halkaana aan anficayso aad iyo aad u mahadsantahay su'aal kale ma sha Allah ka imid cilna afka wanaagsan ma tani magacaygu waxa Maxamed Ardabaash Maxamed Ardabaash soo dhawaa Maxamed maanta aad ka mid tahay dadkan kula kulanay xeebta Liido halkeed ka soo ciidaysatay waxa ka soo ciidaysa degmada Facweyn ee Hilwaay qaasatan xaafadada X control balac mashaallah maad ex controller blacad ba kusoo ideysatay liidan kuwada kulanay xoogaas masaafo dheer noo soo gashay ha si waxa uu maad si aan dhaqan ula damaashada asxaabta badda joogto iyo dhamaan shacabkeena mashaallah bal inta jidka aad kusoo jirtay ma jira ciidan waxyaabo ciid kale ka ay dubantaad aragtay ha wax badan aragtay waxa arkay hilib wadada isku siya maadaama ay tahay ciid hilibka marka mashaallah ka faa'iideysanay fursadan ay ku sii soorbaaynta qaranka yaa halkan ciid wanaagsan ka leedahay waxa kale ay hooyaday macaan shuur daar faarax iyo dhammaan inta muuqayga iyo maqalkay taqaan ana sidoo kale ciid wanaagsan ku leenaa magacaygu waa aadan la aadan soo dhawo ku leeyahay aadan maxaa lagu guduraa aad yusuf allah laakiin aan istii sultaan allah soo dhawo aadan halka ka soo ciidaysatay xafdi bondheer waa bondheer ka soo ciidaystay maanta waxa kuwada kulanay xeebta Liido bal ciidda ma jirta ciidda kale waxay ugu dambeyntaa aragtay wallahi waxyaabo badan ka duwantahay ayay adoo ku faa'iideysanay fursadan uu baad qarka ku sii siyaasada salaamaysa wallahi mushkiri horta dadka dhan mushkiri laakiin aniga qaas ahaan wax badan iga duwantahay runaanta iidii hore kaloote fursad uma heli jirin inaan bad wax soo aasto ana xafad iska joog inaan wax iska diyaariyo sas leh laakiin iidan fursad badan weel inaan bad iska aasto inaan iska dabaal inaan bunan iska dheelo ya salaamaysa faami qoyska wallahi qoyskay dhan horta salaama iyo macal asxaab badan la asxaabti dhan salaama intii xaafada joogta intii leeda joogta intii beerta banaad dirta waxna wa salaama laakiin waxa leeyahay taqaana heerta leeda iska maadana saana ku fiicnaa anigoo ah magaciiga Cabaas Cabdulle Cabaas soo dhawo kula degmada ka soo ciidaystay waxaan ka soo ciidaystay degmada Yaqshiid gaar ahaan xaafada Suuqbacaad degmada Yaqshiid gaar ahaan xaafada Suuqbacaad waxaan kula kulanay maanta xeebta Liido saa u jeedo waxaan isleeyahay xoogaa safar ba soo gashay aad iyo aad bal ma jirtaa ciidan wax ciid kale kaga duwantaad aragtay ay hal iyo la wax la soo koobi kara ma ahan ciidan ciid kale waxay u badan iyaga duwantaan okay ya salaamaysa halkaad oo ka faa'iideysanay fursada warbaahinta qaranka ku sii socod wanaagsan leedahay waxaan halka ka salaamayaa hooyaday macaan Habiib Cabdulle Afrax iyo aabahay macaan Cabdulle halka iyo kale dad ma ilaawaysaa wali maya iyo habreeyashay habreertay Artam Cabdulle iyo dhammaan asxaabtiisa iyo alleehi iyo asxaabtiisa dhammaan iyo inta maqalkeygi muqaalkeygi taqaan anagana salaamu allah ku leena salaamu alaykum dhammaan way idin salaamay ummada muslimiinta dhammaan tan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak welcome soo dhawaada magacaygu waa Mariin Cabdullaahi waxaan ka soo ideystay Madiina welcome baa idin leeyahay dhammaantiin asxaabtiisa qaaliga ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak Mariin ciid wanaagsan ku leeyahay deegaanka ka soo ideystay Madiina walaala maanta waxaan ku wada kulanay xeebta Liido Madiina xeebta Liido xoogaa masaafo u dhaxeysa waxaan rajaynayaa masaafadeena soo gashay ma jirtaa waxyaabo ciidan ciid kale ugu dambeyntahay oo aad aragtay maasha Allah baa horta aniga maxay tahay badan mar hore igu dambeysay adiga 2014 baa igu dambeysay maasha Allah adiga wadan in badan aan adiga ugu yara dhowr sano ka maqnay wadanka alxamdulillaah macnihi waxaan hadda maanta oo imaada markay inaan soo eego badaydisay u taalo walaayo waa qoti horaba igu dumaysa sax waxaan idin leeyahay marka ciid mubaarak maadaama dadkaygii iyo dalkaygii maanta aan ku iideystay waxaan idin leeyahay welcome walaalahay qaariyo ciid wanaagsanaa ku leena anagana adoo ka faa'iideysanay fursada warbaahid qaranka ku siisay halkan yaad ka salaamaysaa qoyska asxaabta dhammaan muslimiinta oo dhan iima kala socono qoyskayga walaalo dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsanaa ku leena soo dhawo magacaaga waan dhawaa magacayga Cabdiraxmaan Muxuddin Cabdiraxmaan soo dhawo kulaal ka soo ideysatay waxaan ka soo ideystay macnaha degmada Dhirkeelinay gaar ahaan X xaafad X control afku X control afku ka soo ideysatay xeebta Liido maanta ku wada kulanay xoogaa waxaan rajaynayaa inaad safar dheer aad soo gashay xoogaana waad soo aragtay bal ciidda wax ciid kale kaga duwantaa ma jirtaa wallahi ciidda ciidan ciidoor waxyaabo badan iga duwantaa waayo aniga ciidoor macnaha
waxaan ahay inuu geero arday dugsiyaan dhiga jiray waa cabsanaay macnaa macalinkan ka cabsanaay laakiin idaa macnaa xogaa waan baashaalaano macnaa waa iska raaxaysanaa awl macalinkii waxaas ma jira dugsiga waan dhameeyay maasha allah adoo ka faa'iidaysanaa fursadan ay ku sii surbaynta khalkii halkan ciid wanaagsan ka leedahay haa waxaan ka leeyahay dhammaan asxaabtayda iyo familkayga kulli asxaam macnaa kulli caam maanta bilkhayr maanta maalin ciid ah waaye asxaabtayda iyo macnaha iyo familkayga aad aan u salaamaa magacaygu abshir cabdullahi seyax abshir soo dhowo kulli halka ka soo ciidaysatay cabdicasiisa ka soo ciidaysateen haye ma jirtaa ciidda wax ciidda kale kaaga duwan taad aragtay walaahi inio waa damaashaad iyo farxad iyo reereen leebs ay adoo ka faa'iidaysanaa fursadan ay ku sii surbaynta qalabkii halkan ciid wanaagsan ka leeda all my families and all my guys I'm funny all waxaa kale ciid mubaarak magacayga axmed waaye axmed cumar ali dhaha axmed halka ka soo ciidaysateen waxaan ka soo ciidaystay degmada yaqshid gaar ahaan xaafadda israac degmada yaqshid soo dhowo kule axmed adigoo ka faa'iidaysanaa fursadan ay ku sii surbaynta qalabkii halkan ciid wanaagsan ka leeda familkayga dhammaan iyo asxaabtayda meeshaan waxaan ugu jiraa hambalyada ciidda guud ahaan waa inaga inta barnaamijka aan uga hadlayna ciid al adxa barnaamijka waxaa la socodsiina aniga hodna cabdiqaadir waxaa dhanka kaamiliga ka saacidaya walaalkaysa ki soomaali barnaamijka waxaa isku xiray cabdiqaadir shacab tani barnaamij noocaan oo kale sida amaano allah ciid wanaagsan Bad, bad, bad.